ay ku baxdo af kasto lagu hadlo wadankeena Soomaaliya imika waxaan la joognaa wiilkan dhalinyarada asaga noo sheegi doona saddexdiisa magac iyo xaafada uu degan yahay Xuseen Macalin Daahir la darley degan Xuseen Macalin Daahir darley ayaa degan tahay TV gan Wambalazi TV waa ku cusub yahay baraayo wuxuuna ku bixi doonaa af kasto lagu hadlo wadankeena Soomaaliya fikradaadii maxaan ku biirinaynaa barnaamijyada aan ka bixi doono TV gan maxaan ku darinaa inaa macnaha nadaafadda ku dadaalno aan ku darinaa nadaafadda inaan ku dadaalno ayaa fikradaadi waan ka qaadanay insha Allah wa ta'ala waan ku darinaa raayigaagi saliimka ana waan kugu mahadinaynaa insha Allah wa ta'ala imikana waxa TV Wambalazi wuxuu ku siin doonaa hadiyadii uu kugu talagalay adoo ka faa'iideysanaya salaamisa ummadda dhan waa walaalayaan muslimiinta waad mahadsantahay weli waxaan ku jirnaa raayi ururinta dadweynaha ku nool degmada Baraabe fikradahoodii iyo raayigoodii kani waa Wambalazi TV oo ku soo biiray degmadeena Baraabe kuna bixi doona af kasto lagu hadlo waddankeena Soomaaliya imikana waxaan la joognaa walaasheena Soomaaliyeed iyadaa noo sheegi doonta saddexdeeda magac iyo xaafada ay degan tahay xaafada Baqdaad ayaan deganahay magacaagii Ruqiya Cismaan waa leedahay Ruqiya Cismaan waxaa degan tahay xaafada Baqdaad TV gan waa TV cusub weli aan hawada gelin raayo aruurin ayaan ku jirnaa barnaamijyada uu ka bixi doono mahad nagu biirinaysaa oo barnaamijyada ku dari oo ka bixi doona aad ku darsanay wallaahi waxaan jecelnahay magaaladeen inuu fiicnaado caafimaad iyo wax oo noo dheeraad aan helno marka horeys waxaan u jecelnaa nadaafadda marka labaad waxaan jecelnaa ciyaartooyda oo ilmaheena inay wax kasta noo bartaan waad maasan tahay waxaan fahmay inaad tiri in nadaafadda lagu dadaalo in caafimaadka lagu dadaalo insha Allah wa ta'ala raayigaaga saliimka waan qaadnay waan gaarsiin doonaa adduunka barnaamijyadeena waa ku dari doonaa hadda Wambalazi TV wuxuu ku siinayaa hadiyadii uu kugu talagalay insha Allah adoo fursadan helay maanta yaad salaamaysaa adduunyada dadka ku daawanaya wallaahi dadka muslimiinta dhan ayaan salaamayaa dad walaalahayga meesha ku nool yihiin ayaan salaamayaa oo banaanka wada jiraan iyo wixii magaalada jooga iyo wax meel kasta tuulooyinka joogaan dadka wada salaamayaa dadka islaamka Wambalazi TV wuxuu ku yiri waad ku mahadsan tahay asiguna waa mahadsan yahay ntaasa chimo kuururisha rai na fikra za wantu hukalanto karka nti yamini katike na iyi ni Wambalazi TV na isachi simeme na mzele vitu uyu kala ajili ya sita la fikra yake ndiye takichambiro mainaye matatu na hafa yae hukalanto fali ya tafata mainaye matatu na hafa yae hukalanto inaya wadua Muhammad Abu Shoble Nure hafa hafa yae hukalanto maana ni Baghdadi iyi